وقابر يا ووطني وقلكاتايا وقابر يا ووطني وقلكاتايا ووطني كوحقبان كرايا ووطني kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer ayaa soo dhaweyntii ugu ballaarnayd u sameeyay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ahna musharaxa xisbigaasi waxaana taageerayaashani oo watay gaadiid aad u tiro badan oo ku gaashaaman calanka uu ku caanbaxay xisbiga mucaaradka ee wadani ay kaga hortageen duleedka degmada Qoyto dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco waxaana soo dhaweynta wafdigani qayb ka qaatay kooxaha hidaha iyo dhaqanka ururka sahan wadani ururo kale haween dhalinyaro taageerayaal dhammaantoodna u heelanaa soo dhaweynta wafdigani safarkan mas'uuliyiinta ayaa salka ku haya gogol xaadhida ololaha doorashooyinka Somaliland ee soo socda iyo baraarujinta taageerayaashooda waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyn ku tacalluqa ka soo jeediyay saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani heer gobol heer qaran iyo taageerayaal wafdiga balaaran oo hogaaminaya musharaxa madaxweynaha عبد الرحمن محمد عبد الله iyo hogaamiyaha xisbiga iyo waftiga balaaran ee kale oo hogaaminayo waxa halkan aan joognaa waa degmada Qoyta oo aad iyo si aan la arag oo la maqal uga qayb qaadatay soo dhaweynta madaxweynaha laakiin dadkani dareenkooda hore ay u muujiyeen maantana way muujinayaan aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahad celinayaa inay maanta shacabka reer Somaliland ay garteen inay badbaado u tahay inay xisbiga wadani laga xishooda haddaan nahay shacabka reer Somaliland talada maanta ku wareejiya Cabdiraxmaan iyo xisbiga wadani ku wareejiya talada maanta dalkeenu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo sida wax loo dumiyo sida wax loo burburiyo maanta dalkeenu cid oo tooraysa uma baahna maanta dalkeenu mi u baahan yahay cid oo tooraysa reer Qoyto qoladii idin dagaalamaysay oo waxaan qoladii idin ka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya ma kuwaasaydu wax siin doontaan هلا بدلنا سيستم كمان تشوجا هذا عن وحبوا ما هي أنتك شعبي جنات كونترا بدن ولي بأنيجا صابين تكار كاي يقوله قبل كيجيا يا شعبي كيجيا وحنا ذو حما هاي صاحب كي رمح ومات وحلب سيبتي قدومي حسبي تبي سا قدومي قبل هذه ذو حما هاي إن شاء الله لما بلود بايدين هري لبدا بلود واسم ريسان مانتا ومالين وين ومالين غالية ومالين علس ومالين أي مريان غير سوماليلاند ووته مرشحي مناسب ككوها مدحوين النمذا قرن كسوماليلاند أي إقبالي هي قلبه ديسكور راعي محايلو بلانا رابرعو محايلو بلانا annagii xamartiba waana la eegayaa codka yaan la idinka waayin madaxweyne ku xigeenka iyo musharaxa kulmiye oo wada socda oo le waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan marka waxaan siri war goboladii Bariitoola Somaliland miyaa laga saaray muna madaxweyne wahay kelmadda aad iyo aad baan ula yaabay marka waxaan is leeyahay reer Togdheer iyo reer Bariyow kelmadda u fiirsada waxaana geestooda iyaguna hadalka qaatay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciro ku xigeenkiisa hogaamiyaha xisbigaasi Xilsi Cali Xaaji Xasan waxaana yiraahdeen aniga ku hadlaya magaca wafdiga waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaaran sida midnimada sida milgaha leh sida xamaasadda leh aad noo soo dhaweyseen ee kala gacayl kale aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyn quran may ahayn waxay ahayd fariin waxay ahayd taariikh isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska wuxuu ka bilaabay ilaa kii ugu dambeeyey ee 7 may ka dhacay maantana fariintaasi waxa weeye waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in kulmiye tegey bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waa ka mid ah dawladnimo wuxuu wadani u keenayaa qarankan dawladnimo tiirdhaxaadkiisu tahay cadaalad ciddii idin timaadda way idinku farxasaa saanu idinku faraxnay allah idinka farxiyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhaweyseen waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay
inay muuqato oo ay waddani tahay. waxaan ugu bishaaraynaa ciidanka qaranka annagoo kala soocin inaannu ka dhabaynayno ballanqaadka iyagii ahaa in boqolkiiba 250 loo kordhiyo ciidanka qaranka. salaan kadibna aad iyo aad baa u mahadsantihiin qalbigaannu idinka salaannay aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee noo soo dhaweyseen. intaasi kadib waxaa waftigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco iyagoona lagula gaaf wareegay wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha magaaladani Burco. barwaaqo aadan Maxamed TV-ga caalamiga Universal magaalada Burco.